waxa saaka hirti waa bari gagada caalamiga ah ee diyaaradaha ka duulan Heathrow Airport lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha jaaliyada SSC ee UK Abdullahi Ahmed Abdullahi Darod soo dhaweynta gudoomiyaha way ka qayb qaateen xubno fara badan oo ka tirsan qaybaha kala duwan ee jaaliyada SSC ee wadanka UK oo ay ka mid yihiin ururka dhalinyarada SSC ee sudo ururka haweenka SSC iyo gudida odayaasha SSC gudoomiyaha jaaliyada SSC ee UK Abdullahi Darod oo ka soo laabtay wadanka boqortooyada Saudi Arabia oo muddo bil ku dhow ku sugnaa Abdullahi Darod oo shir saxaafadeed ku qabtay gudaha gagada diyaaradaha ee Heathrow Airport oo ka hadlay arrimo badan oo la xiriira SSC hadaladiisina waxa ka mid ahaa barakaatu waxa halkan ku soo dhawaynaya dhalinyarada gabeeyahanteed especially xooga iyo aqoonta iyo kartida SSC oo ah ururka suudo oo ah ka qura ee u taagan dalka iyo dadkaba inuu gaarsiiyo meel sare inuu gaarsiiyo waxaan filayaa maanta inaan u jeedin karno dhawaad aan filayo inaan uga dan leenahay maalintii ciidii nin sheeganaya inuu madaxyeeyu ka jeediyey raadiyoga oo uu yiri waxaanu heshiinay odayaasha wax iga soo gaaray dhawaaq taasina google baan u dhigayaa marka waxaan u jeedinayaa oo leenahay maanta maalintii odayaasha way dhaaftay dalka SSC waxaa xukuma hoggaanka nabadgelyada iyo xoreynta ayaa xukuma waxaan iyaga ahayn oo laga shidaal qaadanaya ma jiro ayagaana dalka xukuma ayagaana wax la weydiin karaa waxbayaan lagu daalin taasi talabaad waxaan u sheegaynaa dalka SSC la yiraahdo ama dhulka SSC la yiraahdo ee la moodayo kolba taakeyn la qaadan karo inaan la qaadan karin oo ay tahay taasi dadkeegii iyo dalkeegii iyo dadkeegiiba inay u kaceen waxaanan u sheegaynaa weliba ninka maanta ku madaxa ku taaga inuu taaka dhulkayaga ah uu cagta soo saaro inaanu u tilmaamin inuu dib u qaato wacdari aanu hore u samaynay ee ahaa amba awoyaashii inu weydiiyo daraawiishtu casharkii ay u dhigtay dadka isticmaalka iyo dadka kale oo dhan taasina waxay u saalaynaysaa awoyaashood ba u sheegi karaa awoyaashii dib ugu noqda awoyaashii baa idin tilmaami karaa quwadda ay lahayd SSC waxaanu maanta leenahay rugcadda adigii soo ragaan celi maanta SSC waxay u taagan tahay dalkeega iyo dadkeegaba inay xorayso taasina waxaa muujinaysaa caasimada kumeelgaadhka buuhoode dhoolatuski aanu ka samaynay wiigii dhoweeyey nin baa wuxuu yidhi intay dhibaato la kulmatay cerka uu soo dan camuudda dhaqaaq cadhaalay kaale waxba dhowramaynay rabago dhagaxi soo daadi waxa aan filayaa maanta magaalooyinka lagu sameeyey decorationkee la qurux badnaysiiyey inaan way eekaan doonaan magaalooyinkayga aan 20 sannadood aan la dhisin haddii aan SSC ictiraafkeyga iyo maskaxdeeda bidixdiiyo midigto aanay qaadan taasina waa digniin weeye waxaan u sheegaynaa kuwa bidixdiiyo midigta naga xiga labadaba inay ogaadaan waxay la xidhiidhi karaan oo xidhiidhi karaan SSC waxaan leeyahay ururka suudo ha noolaado waxa weeye xoogga qura ee maanta SSC uu leeyahay meel walu joogaba dadka SSC waxa iyana halkaas hadallo kala duwan ka soo jeediyey dadkii ka soo qayb galay soo dhaweynta gudoomiyaha waxa maanta noo farxad ah oo aan aad iyo aad ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan soo dhaweyno gudoomiyahayaga jaaliyadda SSC UK adeer Cabdillaahi Darod oo socdaa lagu maqnaa wadanka Sacuudiga saako ay tahay maalin isniina ilaa 7 aroriyood ilaahay ayaan ugu mahadnaqaynaa alxamdulilah rabbil caalamiin si nabadan noogu soo celiyey oo ku soo celiyey hoygiisii ay ku sugayeen iyo dhammaan jaaliyaddiisa aad iyo aad u jecel halkan oo aanu ku marayno maaragtay xubno aad u fara badan iyo madaxii sudaba aad ayaan u soo dhaweynaynaa halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa adeer Cabdillaahi Axmed gudoomiyaha SSC waxaanu leenahay adeer welcome assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaka waxaan u soo horkacnay inaanu soo dhaweyno gudoomiyaha SSC Cabdillaahi Darod oo ah halbowlaha ururka halbowlaha hoggaanka SSC ee London oo socdaa lagu maqnaa wadankaasi Sacuudi Arabiya arrimo la ku saabsan ururinta iyo
سكين دبش إسسي يلف شوي شوكتبه أولها سويني مدة أبقى أولنا ساك وحن هلا كانوا نبسيان سو إنه أفرح قلنا أما أن أتوس ما معناها لكل سوري ذي ذا الدنيا هي جا عبد الله دارود ساك وحن فرحوا إنه أنا نسود وإنه الوضعية جي سلام مكانا ها الدنيا هي إسسي عبد الله دارود ومدوف كم قناة سيدة قد جهر بشيغي سعودة على السعودة العربية يوم يركالي مركا وحان كسول وين فرحاد يقيم آذو فربضان وانا وحانو علينا هسول وقعم فرم كسول وو ساعة أروف وصوت ربانا نسول وين قدومية نتالية وكم قناة سفر قابل أدبا وفرح سنة عبدالله وحالي وهلي إليه النودة يهنسو كون كسول وين مغادة وانا وآهوي xanmaad aad iyo aad u faraxsanahay inaan halka ku soo dhaweynayno ee gudoomiyaha jaaliyada SSC ee Mudane Abdullahi Darood oo saaka u soo qalanay si aan u soo dhaweyno marka waxaan leenahay gudoomiyaha soo dhawow aad iyo aad u mahadsantahay hawlaha shaqeeya soo qabata jasaakumullah khayran leenahay maxamuud maxamed xasan maxamuud boo camee somali journal london